waxay la muuqataa anigu aad iyo aad u ixtiraamaya suldaanka. Waxay la muuqataa in runtii aanu hadal meesha qabta ahayn ama waqtigiisii jooga. Sababaha aan u leeyahay waxa weeyaan hadalkii habar jeclo ama dagaalka ha ahaato ama nabad ha ahaatee wuxuu ahaa hadalkii suldaan cabdillaahi suldaan cali ee shirka ka soo baxay. aad baan uga xumahay in marba dee salaadiin ama beelaha habar jeclo ka mid ah ama garxajiisa ama dee ay ka hadlaan oo hadalkii suldaanka oo af soomaali ahaa oo dadku fahmay marba la ysku dayo in tafsiir la saaro. Aad baan runtii arintaas dee uga xumahay, mana soo dhoweynayo. Suldaanku wax badan buu taataabtay, wuxuu taabtay inuu nabad hayo. Nabadii meelay taallana ma hayno. Waxa weeyaan marka hore Soomaaliland baa lagu soo duulay iyo qarankan oo Soomaali oo dhan iyo daarood oo dhan iyo huwan iyo argagixiso iyo waxay heli karaanba Soomaaliland baa lagu soo duulay. Soomaaliland baa dagaal ka socday muddo. Dagaalkii Soomaaliland hakad ayuu hadda galay sabab kasta ha u galo. Markii dagaalkaasu hakaday, harti iyo daarood waxay bilaabeen inay habar jeclo ku duulaan si aan dagaalku isu taagin. Waxay sameeyeen inay magaalooyin iska degan soo galaan, gubaan dadkii laayaan, shuyuuqdii laayaan, caruurtii laayaan, xoolo foofay iyo geel rag la joogay inay geeli ka dhacaan iyagii laayaan. Marka dee suldaanku wuxuu leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka ayaa joojinaya, ma ninkii soo qaaday baa joojinaya oo wixii uu geystay ma garanaysaa magdhow iyo heshiis iyo ka keenayo miiska soo saaray, mise ninka goobtiisii joogay lagu soo duulay ee difaaca ku jira ee qoriga la fadhiya ee og si fiican u og in aan maalin la daynayn lagu soo duulayo. Haddii aan lagaga baqaynin diyaar garowgiisa iyo qorigiisa, adeer markaasaa joojinaya. Waxa joojinaya ninkii soo qaaday. Suldaanku hadduu nabad hayo ama nimanka dhulbaantay uu soo qaatay uu leeyahay nabad bay ku baaqeen, anigu waxaan u arkaa nabad feega wey. Hadday nabad hayaan wixii ay geysteen bay ka hadli lahay. Waxa weeyaan maatay xasuuqeen, shuyuuq bay dileen, cagafyay u soo kaxaysteen, magaalooyin waa burburiyeen, rag bay laayeen, mar qura kama hadlaan. Mar walba waxay yidhahaan nabad baanu haynaa, colada aan joojinno. Coladu waa tadabuurtay. Wixii aad ku joojin lahayd dee miiska soo saar baa laga rabaa. Suldaankana waxaan leeyahay, haddaad nabad haysana, aniga taladaydu, haddaad nabad hayso oo ka haysana, dee suldaan anoo ku ixtiraamaya miidiyaha marinne, suldaan bay beeshu leedahay ula tag. Suldaan cabdillaahi suldaan cali ula tag, kala tasho. Hadday wax soconaya tahay ha geedi geliyo, ha idinku gudoomiyo idinkoo dhan oo salaadiinta beelaha. Anigu dee salaadiinta waxaan u aqaanaa salaadiinta beelaha habar jeclo. Marka laga reebo suldaan cabdillaahi suldaan cali, suldaan cabdillaahi waa suldaanka habar jeclo. Laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha habar jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midmid dee uma haystaan, ma garanaysaa kalsooni inay midmid u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud u gudoomin. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa suldaan cabdillaahi suldaan cali. Waxaad diiday inuu suldaanka suldaan maxamuud guuleed uu keligii hadlayso? Waxaa diidayaa dee suldaan aan suldaan cabdillaahi ahayn oo habar jeclo wada matalaa ma jiro. Suldaan waliba beel buu matalaa diiday. Marka dee afkii habar jeclo, habar jeclo dee anigu ka mid baanahay, suldaan baan leeyahay dee kale, ma garanaysaa oo beesheyda ah. Laakiin waxaan ogahay inuu suldaan cabdillaahi yahay suldaanka habar jeclo oo suldaankaygana xukumo, maxamuud guuleedna xukumo, habar jeclo dhanna xukumo. Marka dee in maaragtay aniga meel aan suldaankii aniga xukumayana fadhiyin, suldaankii guudna fadhiyin, dee maaha sidaasaan leeyahay uma laha, ma garanaysaa awood uma laha uu maaragtay dee afka habar jeclo ugu hadlo. Waxaanse dee leeyahay nabadii wax la diida maaha, laakiin waxaan lahaynin dee maaha in dadka loo sheego. Suldaan Maxamuud Guuleed waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay dagaalkaasi waddo
oo ay iyadu ka dambayso aan bal hadalkaas maxaa ka saxan maxaa ka qaldan ti hadalkaada waxba kama jiraan horaan u sheegay hukoomada Soomaaliland dhul bahantay iyo harti ma amarto kama amar qaataan nimanka huwantay soo duulay ee buqdharkayn dhulka la simay ee cagafyada u soo kaxaystay ta hukoomada Soomaaliland kama amar qaadanin kuwa buu hadla ka soo duulay rag laayay galasho dhacay ta hukoomada Soomaaliland kama amar qaadanin marka bal waxa la yidhi suldaanka taqra aya oo tansa aya xaguu ka gelinayaa in Soomaaliland ka dambayso abar jacaylayadu iska huruda oo roob isaga daay oo barwaaqadeeda iska joogta oo aan burkaba bahal ka filan baa dagaal lagu soo qaado la laayay xaggee ma haddii ay jirto oo dee caqliga ay geli karto bini aadanka in xukuumadda Soomaaliland intay telefoon dirtay reer buu hadlay amartay oo reer laascaanood amarto tiri dagaalka gala dee hal keeno caddayntaha wax jira maaha cid ka amar qaadanaysa iyo cid aqbalaysa Soomaaliland oo halkaa joogtaana ma jirto cid ay la dagaalasan yihiin wey marka ma hadda wax sax waxa kale uu sheegay Suldaan Maxamuud Guuleed in maxaabiistii Soomaaliland laga hayay ee deegaankiisa la laynayo sababtaana uu nabad u qaatay marka bal hadalladaas markaad eegtay maxaa ka jira hadar waxaan isleeyahay horta dee maqaamka waxaan leeyahay maqaamka maxaabiista la hayay ayaan hoos loo dhigin maqaamka maxaabiistu ayaan hoos loo dhigin waxaan u leeyahay sidaa maxaabiistu waa maxaabiis dowladeed oo laga qabtay dowlad waa maxaabiis dunida oo dhan laga ogyahay qaramada midoobay ka shaqeynayaan dowladaha deriska iyo dowladaha kale ka shaqeynayaan waa maxaabiis maxaabiis loo hayo waana maxaabiis dee dowlad laga qabtay maxaabiis reer maaha waa maxaabiis Soomaaliland oo dhana reer Soomaaliland oo ka maqan waan maxaabiistaa ku jirin ma jiro marka in maqaamkooda hoos loo dhigo oo la beeleeyo ama qayb laga hadlo suldaanku markuu sidaa u dhigo maxaabiisteenna afka u dhacaya maxaabiisada dee beesha habar jaalo dee macnuhu waxa weeye inta kale wa ayo waxa weeyaan maaha dee beeshii soo qorasa maxaabiista lahaya maxaabiistuna beel maaha waa ciidan qaran waa ciidan ka mudan in bireer lagu sheego waa jeneraallo waxa weeyaan waa ciidan qaran oo adduyadoo dhammi og tahay oo laga xisaabtami doono ciid waana maxaabiis maxaabiis loo haya oo Soomaaliland dee maxaabiis ba haysa marka waxaan is leeyahay iyaga laftooda ayay ku tahay in maqaamkoodii hoos looga dhigay ama gef ku tahay in la beeleeyo oo la yidhaaho ciidanka la haya ee qaran waa beel dee waxaana dad islaamo baynu hayo qofkuna waqtigiisu dhimanaya way iminka dadku markii suldaanku hadlay dad badan baa waxay leeyihiin suldaanka xisbiga wadani baa soo dhabar taabtay xisbiga wadani baa sidan u sheegay guddoomiye xirsi cali xaaji xasan buu suldaanku la socdaa adiga arrimahaas ma ku muuqdaa anigu suldaanku eedayn maayo siyaasad ku eedayn maayo laakiin waxaan leeyahay runtii suldaanka hadalkiisu ma soo dhaweyna anigu shaqsiyan ma aan soo dhaweyn imana cuntabin laakiin kuma eedaynayo siyaasad dee meel uu ku caddaysteena anigu maan arag calooshiisana ma jeexin oo ma ogi marka waan ixtiraamayaa suldaanka ku eedayn maayo arrimaha siyaasadda laakiin hadalkaa ka soo yeedhay ka guddoomiye riyaac raac ahaan adigoo siyaasaddii deegaankaaga ka hadlaya waxaad leedahay guud ahaanba ma taageersani siyaasadda ama hadalkaa ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed ha saasaan leh ma taageersani arrintuna waa arrin habar jaalo horaan u idhi arrinta habar jaalana Suldaan Cabdillaahi baa meel dhigay halkii bay habar jaalo u taalla anigu ka mid ahay cidda wax ka bedeli kartaana waxa weeye tala uu Suldaan Cabdillaahi qayb ka yahay ama uu isagu dee dhawaaqeeda leeyahay laakiin mar waxaan runtii dee diidanahay in suldaankii guud warkiisa war laga daba keeno ballan buu reer kaga tigay ballantii baanu haynaa dee anagu ballantii baa la hayaa ee ahayd istifaaca oo fadhiga ka kaca oo diyaar garooba sababta waxa weeye isagoo shirka fadhiya oo burco fadhiya baa boqdharkayn lagu soo duulay suldaanka lagu ixtiraamin oo la gubay oo cagafii la mariyay may ahayn dad kala laynayo qure waxay ahayd suldaan cabdillaahi iyo habar jeclada shirka ku jirtaa loo hanjabiy la tusayay in la yidhaaho waxba ma ihidin magaranaysaa waa lagu ixtiraami lahaa inta shirkalaakiin dadku markay adiga ku arkaan iyo sidaad u hadlayso cabdirashiid waxay odhanayaan malaa waxaa jira dee xurguf hoose oo suldaan maxamuud Guuleed
yaryaraac u dhaxaysa maadaama aad hadalkii dhammaa ee suldaanka ka soo yeedhay aad tiri ma taageersani oo ma ogoli? Maya, xaasha, aniga iyo suldaanku wax noo dhexeeyaana ma jiraan, waxaan isku qabanayna ma jirto. Waxa laga hadlaya waa dan. Suldaanku dee wuxuu hadlay ra'yigiisa iyo aragtidiisa isaga oo ka hadlaya nolol aan qayb ka ahay. Aniguna aragtideyda iyo ra'yigeygan hadlayaa oo suldaanku qayb ka yahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay wuxuuna dee system kuna dee waa jaranjaro iyo nidaam. Shirka suldaanku waa joogay, Suldaan Cabdilaahina waa dhinac fadhiyey, go'aamaana soo baxay, habar jeclana waa ku shaqo tagtay, sidii bay ku joogtaa. Cidda quray habar jeclo u yeedhin kartaana waan ku celinayaa waa Suldaan Cabdilaahi. Warkiisii in marba dhinac loo jiido dee runtii waan ka soo horjeedaa. Nabaddan uu suldaanku sheegay aan jirinna, aan jirin runtii ma jirto. Iyadana waan ka soo horjeeda because waxa weeye dadka lama majaro habaabiyo. Dadku hadduu habaabo dee waxa weeyaan ma soo noqon karo ama diyaar garowgiisi iyo wixiisi baa ka xumaanaya.